ragaas uu ka mid yahay dardaaran meelaha laga kiciyo qawaarishta dawladdu inay magaranaysa noloshii u abuurto dadka ah dardaaran bulshada dabeecadihii waxaan sababay iyo kala qaybsanaantii inay iska dhaafto ah guud ahaan intaasuu ka kooban yahay dhaliil gabagu kuma fiicna iyo hebel dhaleecayn dheeraad ku doon iyo ma aha ii dheh iyo faan dhaqankaa murtida lagu dhisaa laguna dhowraaye dhiillo iyo anigoon colaad ugu dhawaaqaynin oon dharaar wadaag iyo ehelo seef isugu dhiibin nabad lagu dhaqnaa iyo abnina kala dhantaalaynin yaan jeclahay inaan soo bandhigo lana dhagaystaaye dhibco kooban iyo guudmar baan sii hordhacaya dadweynaha dhibkii haystay iyo dhagartii loo geystay dhafoortaabadkiiyo maagistii dhinacna loo diiday dhaxalguurkii argagixisadan weerka dhahaya dhudhumada iskaashanaha iyo ficil dhaqaaqooda dhakaaryada amaalkay dhigteen loogu qaandhabayo nabarradii shuftada lagu dhuftaan weerka dhahaya dhan ay jilicsan tahay mooradii looga soo dhacayo ummad lihi inay dhugato oo dhababto weeyaane inaanay isdhigan oon mar kale cadow u soo dhuuman fahamkiiyo dhacsiinteedii baan weerka dhahayaa dhir qayrkeed ku soo duushay oo ciidan soo dhuratay oo kula dhaqaajiday dagaal kuna dhibaataysay oo dhuunta qabataan ayana weerka dhahayaaye afartaa dhaweeya haddaan dhaabad kale eego dhowrkii tusaale horaan sii dhex gelayaaye geedaan u dhalan ciiddannada dheefna ka idleeyey dhabacashana isaga soo galo xidida dhaadheer leh oo dhoof ku yimid baa jiro taannadii dhacay dhulka hoos kun baac buu leeyeen xididku dhaafaaye meel fog buu biyaha ugu dhacaa ugana dhuuqaaye isagoo dharqaday bay dhirtii oon u dhimataaye keligii dhargaa loo baxshiiyo uurka dhaansada e dhab ahaan dadkana way jiraan qaar dhiggiisii waa yeel dhacsaaliya baldaa diinta shiiq dhiga e dhallaankiiyo waa kuwaan cafiyin waalidkii dhalay dhaqaaq socodkii aadanaha intuu soo habeen dhaxayay haddaan dhuganno dheehashada haddaan dheehanno tixanihii dhugasha qiimayno dhismaha dunida goortuu sugoo dheeli tiray eebbe cosobkiiyo dhayladana ka dhigay midab dhalaalaysa iyo dharkii wakhtigan laga furtoy xaaluf dhabanayso muddadii u dhaxayso nafluhu soo ku faadhacayay dheefta iyo dhibkuba umamka way isugu dhafnaayeene in dhoweydse way isdhalan rogeen dhaqamadeediiyo dhinac bay ka wada raran yihiin labadii dhoomood soomaalida dhankeedana arrimo dheegaglaa jiray oo fidno lagu dhex tuuray qabtiiyo dhiillo gooniyaho caruur dhiigcad noqotaa ka dhigay geel lasoo dhacay haddaan sii dhambalo oo macnaha dhuuxa ka abaaro qawaarishtu waa dhoohan tahay waana duul dhumay dadkii dhowrsanaa bay qabaan dheel in loo dilo dhag waagii yidhaahdana rasaas dhowda ku haya abaar dhilatay jiirtiiyo ummaddoo saban ku dheeraaday dhaayinkiiyo biyihi dhaayinkiiyo kuwii dhaayinkiiyo kooxihii biyaha ceelka uga dhaartay dhiilaha iyo haamankana dadkii ciilka uga dhaanshay cimri uma dhinnoo waxay talsheen dhimashadoodiiye iyagaa xabaasha isdhigay dhooba kula duuga deegaamada aarmiga deegaanada dhibsaday dhiilladana muujay weer qura haddii aan dhaho kor ugu dheereeyo dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye dhimashada hadiidina dad waa dhabaradaygaaye kama dhahato dhiiri iyo dagaal guushii dhacantaaye weligeed naftaa la ag dhigaa laguna dhiibaaye dhildheel in laysaga helaa waa midaan dhicine dhimashada hadiidina dad waa dhabaradaygaaye hadduusan dhalin faa'iidaba dulmigu lagana dhowraynin waa inay dhammaataa ciddii hawl ka dhigataaye dhibkay geysanaysana heshoo toos u dhaxashaa dhimbiil kulul markii lala dhaco dhamac sideediiya naf dhacdiiya markay kala noqdaan dhaawac kala yaacay geedahay ku dhuuntaani waa inay dhawaaqaane dhinac buu ka daataa nafsiga dhiil ka buuxsameeye
إن شاء الله درارة أن بدنين داف مهيانة بري إني إسديباني ودعي كريساي لما شدا هديدنا ددوار دبر ضيقاي دعضو ينكي بقولي تكتدو لا حوري ساه ننكي دبي ضدكي سنة قرتي ليف متكي تري لوان مدح دي قادو حلكي يتلد اللور ديبي نخصي أقو بريرين علكي دوغتداها دارتي مرين أمد دواء أغد دبيين dabinkii ay dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabar jabkii gaaray baa soo dhaweyn mudane dhuldhuulin taariikh guyse iyo jeer in lagu dhaato guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaane dhulka intay ku nooshahay bulshadu oo ku dhaqanayso dhalintii ardada buugga waa loogu dhigayaaye dhab weeyaan inay taa in badan kala dhaxlaysaaye dhankii baadda xoolihii shuftada loola dheelmanayay dhaca lacagihii kooxda tani waaye dhuranaysay dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidaye haddun bay la dhuubteen macluul dhinacyo weyntiiye dhowrkii gu oo tegayba waa dhaashana hayeene dhirida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye dhimashada hadiidina rag waa dhabaradaygaay afartaa dhaweeye haddaan dhaabad kale eego dhallinyaro waayeel dadkan weersan dhahayaaye dhimir iyo bulshadii maanfayow uun dhugmada beelin dhibaatooyinkii soo maray tala ka dheeftaa dhufays bay hadhowta u noqdaan howlihii dhacay ummad yahay dhulkaaga umidow laysu soo dhigay mu'min dhaba jid halaq ugama garo dhaadka laba jeer abeesadii ku dhaawici jirtoo ku dhabacanaysa iska dheelmo iyo dhaga aday kaama dhiciyaane waase inaad dhaayaha furtood dhiifa leedahaye ummad yahay dhulkaaga umidow laysu soo dhigay ummad yahay dhulkaaga umidow laysu soo dhigay dhudhunkiiyo lixaadkaba intaad xin u dhantaalaysay iyo dhargalkiiyo si fudud dhuur casadu kuu dhunxunayeene dhibku waa iyada kugu dhaco saatan kaa dhigaye dhallaankaa yaryari waa midduu kuugu dhiiradee ummad yahay dhulkaaga umidow laysu soo dhigay afartaa dhaweeya haddaan dhaabad kale eego dhankii dowladda iyo haroon weersan dhahayaaye khawaariijta dhulalkii laga kacshoy dhuuxa ka idlaysay xoog bay dhaqaalihii bulshada kaga dhammaysteene dhigayaal tacliim barahaya male dhaqaatiire dhisme iyo gargaar bay rabaan aan dib loo dhigine waa inaad daraysaan shacbiga xaasidkii dhacay afartaa dhaweeya haddaan dhaabad kale eego dhanaan ugu tegyaa iyo macaan dhoosha geliyaaba dhigaalkii u yaal aadanuhu waa dhadhamiyaaye dhiilkiisa canaha ku jira waa midkii dhama dhagartiyo dunuubtan galloo badi naloo dhaafay naxariisna ilaah nooga dhimay waa dhadhaab culuse dhuub yaroo ka harabay sidaan noogu dhibaye waa inaan dhabtuu laabannaa oon ku dhaqannaaye baryadana raxiimuu dhahnaa kuna dhawaaqnaaye dhammeeyo allahayow shuftadan meel kale u dhoofi ina dhaafiyo naga kaxay dhowrsan mahayaane dhiggooduna allahayow mar kale aysan noo dhalan dharaar iyo habeen bay arlada dhiig ku quwayaane dhulka aynu joognayo cirkaba surin dhexdoodaasa oon dhaayaheennuna maqlayn oo aanay dhegteennuna maqlayn dhaayana arkaynin allahayow dhardhaar uga sameeyaysan soo dhicine tartan baad dhahdeen waa jiraa waana dhacayaaye dheehashada hal abuur qurmadii dhuuxay baan ahaye isu dhigan raggoo dhani kartina waa isdheer yahaye dhexda limin ka taallana haddaa loo dhugtamayaaye annagu u dhafaray oo ma rabo inay idhaaftaa wasalaamu calaykum waraxmatullah wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaaye aaba matayaad rabtaa mise tabeelle hayo allayle haba u labayn somali sudanese somali sudanese hospital ssh